Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka u soo diri jiray rusushiisa si ay ugu soo yeeraan in ay Alle rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala rusushiisa ku ayidi jiray mucjizooyin waaweyn oo caddayn u ahaa run sheegistooda. Nebi walbana wuxuu lahaa ama wuxuu lahaan jiray mucjizo u gaar ah. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu kala dhambalay badda, ushiisana waxay isku beddeli jirtay abayso weynin badan. Nabi Ciisena calayhi salaam wuxuu Ilaahay idinkiisa ku soo noolayn jiray kuwii dhintay. Nabi Muxammadna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey Qur'aanka, isaga ayaana ah mucjisada ugu weyn. Balse ma jireen mucjizooyin kale ee uu lahaa markii laga reebo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mucjizooyinkii kale ee uu lahaa Nabigeena Muxammad calayhi salaatu wasalaam, kuwaas oo ka daran mucjizooyinkii la siiyey ambiyadii isaga ka horreysay daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxammad sallallahu calayhi wasallama siiyey mucjisadii ugu weyneyd uguna xoogga badnayd mucjizooyinka, taasoo jiri doonta ilaa iyo qiyaamaha, mucjisadaasoo ah Qur'aanka Kariimka ah. Balse waxaa jireen mucjizooyin kale oo aad u la yaab badan oo uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey Nabigeena Muxammad calayhi salaatu wasalaam, kuwaas oo qanciyey qof walba oo ka shaki qabay nabinimadiisa. Iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa kuwii ugu caansanaa mucjizooyinkaasi. Tan ugu horreysa, biyihii ka soo burqaday farihiisii sharafta badnaa. An Jaabir bin Cabdullaahi radiyallaahu canhu qaal, cataša annaasu yawma alxudaybiya wa rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam bayna yadayhi rakwa ilaa aakhiri alxadiid. Jaabir bin Cabdullaahi, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu xadiiskan gudihiisa ku yiri: waxaa dhacday in dadku ay aad u oomaan maalinkii Xudaybiya, isagoo rasuulkana sallallahu calayhi wasallama agtiisa ay yaalleen biyo aad u yar oo weel yar ugu jiray oo keliya. Markaas bay dadkii soo wada aadeen rasuulka sallallahu calayhi wasallama dhankiisa. Kadibna rasuulka ayaa ku yiri: maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen: yaa rasuulallah, ma haysanno biyo aan ku weysa qaadanno iyo biyo aan cabno markii laga reebo inta yarta ah ee weelkaaga ku jirta. Wuxuu yiri: kadibna nabiga ayaa gacantiisa dhex geliyey weelka. Markaas bay farihiisa dhexdooda ka soo burqadeen biyo aad u fara badan, biyahaasoo aad mooddo in ay ila biyood ka soo burqanayaan oo kale. Wuxuu yiri: kadibna biyahaas ayaan dhammaanteena ka wada cabnay oo aan ku weyse qaadannay. Jaabir ayaa la weydiiyey: imise qofood ayaad ahaydeen maalinkaas? Wuxuu yiri: xitaa haddaan ahaan lahayn 100,000 waa ay nagu filnaan lahaayeen, balse waxaan ahayn 1,500 oo qofood. Mucjisada labaad, mucjisadii badashada raashinkii yaraa. Waxay nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa 3 maalmood ku sugnaayeen khandaq iyagoon afkooda saarin wax la cuno. Markaas buu Jaabir bin Cabdullaahi, Allaha ka raalli noqdee, wuxuu gowracay waxar yar, xaaskiisuna waxay dubtay 1 sacab oo qamadi ah oo ay raashin ka haysay. Kadibna wuxuu Jaabir radiyallahu canhu si hoose ugu yeeray nabiga sallallahu calayhi wasallama keligiisa.
markaas buu nabigu sallallahu calayhi wasallam u dhawaaqay dhammaan asxaabtiisa ama asxaabtii la joogtay khandaq, isagoo dhammaantooda ugu yeeray cuntadan aadka u yar. Kadibna rasuulka ayaa markii uu yimid guriga wuxuu ku tufay oo barako ugu duceeyay weelkii cajiinka iyo digsigii uu ku jiray hilibkii yaraa. Jaabir wuxuu yiri, maalinkaas tiradoodu waxay ahayd 1,000 qofood. Ilaah baan ku dhaartaye waa ay ka wada cuneen dhammaantooda ilaa ay ka wada dhergeen oo ay ka laabteen, isagoo digsigeena uu sidiisa yahay oo aanay waxba ka nuqsaamin, oo cajiinkiina weli sidiisa loo dubayay. Mucjisada saddexaad, kala jeexidii laabtiisa. Waxay mucjisadani dhacday markii uu nabigu sallallahu calayhi wasallam ahaa wiil yar oo uu baadiyaha la joogay Xaliimatu Sacdiya oo ahayd hooyadii nabiga soo nuujisay sallallahu calayhi wasallam. Markaas oo uu u yimid Jibriil calayhi salaam oo kala jeexay laabtiisa oo kadibna ka soo saaray wixii xumaan iyo shar ahaa. Waxaa Anas ibnu Malik Allaha ka raali noqday laga wariyey in Jibriil uu u yimid nabiga sallallahu calayhi wasallam isagoo caruurta la cayaaraya, markaas buu qabtay oo la xarbiyey, kadibna laabtiisa intuu kala jeexay ayuu wadnihiisa soo bixiyey, kadibna wuxuu ka jaray cad yar, markaas buu yiri, tani waa qaybtii uu shayطaanku lahaa. Kadibna wuxuu ugu dhaqay weel ka samaysan dahab oo ay ku jireen biyaha Zamzam. Kadib markii uu u dhaqayna wuxuu ugu celiyey booskiisa. Markaas bay caruurtii iyagoo cararaya u yimaadeen Xaliimatu Sacdiya oo ku dhaheen, Muxammad waa la dilay. Markaas bay u soo carareen si ay u soo eegaan. Kadibna waxay u yimaadeen isagoo midabkiisu isbeddelay. Anas wuxuu yiri, waxaan feerihiisa ku arkayay duntii lagu tolay raadkeeda. Mucjisada afraad, kala dhambalmidii dayaxa. Tanina waxay ka mid tahay kuwii ugu waaweynaa mucjizooyinkiisii muujinayay run sheegistiisa. Waxay ahlulmaka nabiga sallallahu calayhi wasallam weydiiyeen in uu tusiyo aayad muujinaysa nabinimadiisa. Markaas buu tusiyey dayaxii oo laba gabal u kala dhambalmay ilaa ay laba dhexdiisa ka arkeen Jabalu Xiraa ama buurta Xiraa la yiraahdo. Allana subxaanahu watacaala wuxuu yiri, iqtarabat issaacatu wanshaqa alqamar wa in yaraw aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Qiyaamihii baa soo dhowaaday, dayixiina waa kala dhambalmay markii ay ahlulmaka nabiga sallallahu calayhi wasallam weydiiyeen in uu aayad ama mucjizo tusiyo. Aayad walba oo la tusiyana waa ay ka jeestaan oo waxay dhahaan, kani waa sixir muddo yar joogaya. Quraysh ayaa arrintaas ka dalbatay nabiga sallallahu calayhi wasallam, hal mar xitaa ma aysan awoodin in ay keenaan wax la mid ah Qur'aanka, sidaasoo ay tahay iyagoo og in uu run sheegayo nabiga sallallahu calayhi wasallam, ayay jees jees darteeda u dalban jireen xujooyin ama mucjizooyin kale. Mucjisada shanaad, mucjisadii al-Isra' wal-Mi'raaj. Mucjisadanna waxay ka mid tahay kuwii ugu waaweynaa mucjizooyinkiisa sallallahu calayhi wasallam. Mako ayaa nabiga sallallahu calayhi wasallam laga dheelmiyey waxaana la geeyey Baytal Maqdas, wuxuuna masaafadaas ku jaray waqti aad u yar. Kadibna waxaa loo qaaday samada isagoo uu waday Malakul Jibriil calayhi salaam ilaa uu ka gaaray Sidratul Muntaha agtiisa. Kadibna isla habeenkaas ayaa Mako dib loogu soo celiyey ka hor inta uusan waagu barinin.
markaas bay quraysh beeniyeen oo ka dalbadeen cadeymo muujinaya run sheegistiisa waxayna wax ka weydiiyeen sida uu u egyahay Baytul Maqdis maxay yeelay waxay ogaayeen in xilligaas ka hor uusan nabigu sallallahu alayhi wa sallam weligiisa arkin Baytul Maqdis kadibna alle ayaa nabigiisa u sawiray oo hor keenay Baytul Maqdis markaas buu isagoo arkaya oo kale ooga sheekeyay astaamihiisa iyo dhammaan wixii ay ka weydiiyeenba waxaana mucjisadan lagu tiriyaa in ay ka mid tahay mucjisooyinka ugu waaweyn wuxuu Alle subhanahu wa ta'ala nabiga geeyay ilaa iyo samada toddobaad isla habeenkaas ayuuna mako dib ugu soo celiyey Allena subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri subhana alladhi asra bi'abdihi layla من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله معجزة لهات أو هنتي جريتكا مركي النبي صلى الله عليه وسلم مدين يمد وحو مالك جمعها مركي خطبة جيدين يكوري جري جيت ميراد جريت كيسا كار انت آن اللو لسن منبركا markii nabiga loo sameeyay minbarka oo uu minbarka koray si uu khudbada u jeediyo ayaa waxaa dhacday in jiridkii uu aad uga murgay in uu ka guuro nabiga sallallahu alayhi wa sallam markaas buu jiridkii ooyay oo u qeyliyay sida ilmo yar oo kale wuxuuna u ciyay sida ay lo'da u ciido oo kale markaas buu geedkii oo oynaya rasuulku sallallahu alayhi wa sallam u soo deegay oo isku duubay oo u salaaxay ilaa uu ka aamusay waxaana la sheegaa in uu nabigu sallallahu alayhi wa sallam kala dooransiiyay in uu noqdo jirid ka mid ah geedaha jannada ama in khudbada dib loogu soo celiyo markaas buu doortay in uu ka mid noqdo geedaha jannada mucjisada xigta daaweynta waalida bayhaqi ayaa wuxuu wariyay in haweenay ay nabiga sallallahu alayhi wa sallam u keentay wiil yar oo ay dhashay kaasoo ay waali aad u daran haysay markaas bay ku tiri yaa rasuulallah wiilkayga sida aad arkayso waxa ku dhacay dhibaato inaguna waan ku dhibtoonay maalin walba dhibkaas ayuu ku jiraa markaas buu rasuulku sallallahu alayhi wa sallam ku yiri ii soo dhaweey markay u soo dhaweysay ayuu nabigu sallallahu alayhi wa sallam ku tufay saddex jeer wuxuuna yiri bismillah ana abdullah ikhsa aduwallah kadibna wuxuu u dhiibay hooyadiisa ay in isla waxayna sheegtay in uu isla markiiba ka fiicnaaday oo maalinkaas wixii ka dambeeyay wax dhib ah aysan ku arkin. Mucjisada xigta yeygii ka marqaati kacay nabinimadiisa waxaa Abi Saciidin al-Khudriyi laga wariyay in uu yiri yey ayaa qabsaday oo jiitay mid ka mid ah ariga markaas buu ninkii lahaa soo orday oo ka dhiciyey kadibna yeygii ayaa intuu fadhiistay yiri war miyaadan ilaahay ka baqaynin maxaad iga qaadanaysaa risqi uu ilaahay ii calfay markaas buu ninkii yiri war yaa badanaa mayey baa intuu fadhiistay sidii dadka oo kale ila hadlaya markaas buu yeygii yiri ma ku sheegaa taas wax ka sii yaab badan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ku sugan yahay Yathrib wuxuuna dadka ooga waramayaa ummadihii hore khabarkooda markaas buu ninkii arila jirka ahaa soo baxay isagoo soo kaxaystay arigiisa ilaa uu ka soo gaaray magaalada Madiina markaas buu arigiisa ku dhaaftay meel ka mid ah magaalada geeskeeda kadibna wuxuu u yimid rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuuna uga waramay wixii dhaxmaray isaga iyo yeygi
kadibna rasuulka ayaa amray in dad kale isugu soo yeero, waxaana lagu dhawaaqay ama lagu naadiyay as-salaatu jaamica. Kadibna nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa intuu soo baxay ninkii ku yiri, dadka u sheeg warkii aad ii sheegtay. Markaas buu ninkiina dadka u sheegay wixii dhex maray isaga iyo yayga. Kadibna rasuulka ayaa yiri sallallahu calayhi wasallam, waa runtiisa, waxaan ku dhaartay allihii Muxammed naftiisa ay gacantiisa ku jirtee, qiyaamuhu ma dhici doono ilaa ay dugaagtu la hadlaan dadka. Ugu dambayntii, mucjisada hadlidda uu hadlay hilib arigii la sumeeyey, taasoo ahayd markii ay yahuudiyaddii la oran jiray Zaynabata ibnatul Xaritha ay isku dayday in ay sumayso nabiga sallallahu calayhi wasallam. Waxay nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo qaar ka mid ah saxaabadiisa hadiyad ahaan ugu keentay hilib ari ay soo sumaysay. Markaas bay u fadhiisteen oo bilaabeen in ay cunaan, waxayna saxaabadu nabiga sallallahu calayhi wasallam siiyeen lugta, maadaama ay ogaayeen in uu jecel yahay lugta. Markaas buu nabigu sallallahu calayhi wasallam wax ka goostay lugta. Sidoo kale, saxaabi lagu magacaabo Bishrunul Baraa ayaa isaguna hal laf wax ka goostay oo calaajiyey. Markii uu rasuulku sallallahu calayhi wasallam liqay, ayuu Bishruna liqay. Markaas buu rasuulku sallallahu calayhi wasallam yiri, ka jooga, waxay lugtaani ii sheegaysaa in ay sumaysan tahay. Dhammaan mucjizooyinkaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey nabigeena Muxammed calayhi salaatu wassalaam, kuwaas oo muujinaya nabinimadiisa iyo runsheegistiisa. Sidoo kale wuxuu yiri rasuulku sallallahu calayhi wasallam, waxaa la isiiyey shan aanan la siinin qof iga horreeyey. Waxaa la iigu gargaaray in gaaladu ay iga baqaan anigoo u jira meel bil dhan loo socdo. Dhulkana waxaa la iga dhigay mid daahir ah oo meel walba lagu tukan karo. Qof walba oo ummaddayda ka mid ah ha ku tukado meeshii ay salaaddu ku gaarto. Sidoo kale waxaa la ii banneeyey ghaniimooyinka, mana aysan u bannaanayn kuwii iga horreeyey. Waxaana la isiiyey shafeecada. Nebi walbana qoomkiisa ayaa loo diri jiray, balse aniga waxaa la ii soo diray dhammaan bani aadamka. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin jannalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirra geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.